بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قديك الدور شوينك قديك قندها هوينك سلاطين تي دشرف تله يو مشرحين تعصب يو مشرحين تي هربا لما أنت محايد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقة ومن عمر حسن ويدين وفرحية محمد حسن وحن كل شيء مقالة برعو قبل كير تقدر أيان كسو جيدا دكسيكي هوسة يو دكسيكي الحب وحن كسو قاتي magaalada burco jaamacadda iyo dugsiga sare waxaan ku qaatay magaalada muqdisho waxaan ku barbaari magaalada muqdisho noloshaydana waxaan ku qaatay inta badan magaalada muqdisho aniga ma may baqlaysin okay waxaan waxbarashadeeda ku soo qaatay inta badan dugsigeyga hoose waxaan ku qaatay magaalada sheekh dugsigeyga dhexe iyo ka sareena waxaan ku qaatay ka dhex waxaan ku qaatay burco شيخ بشير سقول لي ده هو دكسيجي كسرة يجتمع عدد سيمان ده وحنكو قاتم مجال ده مقدشو لبدي كون حنك بلا بشقه مجال ده مقدشو شركة ورباهين الله يده هذا هون أفريق لبدي كون يتدبدي أيان كتجي وحنا نتجي راديو مقدشو تلفيش كقرن كايا شقة كسي بلا باي 2011 كي 2016 كينا وحنا نقضي سنة تر متلا قبل كا تقدر قبل كي رجع inta waxa ay dheer 4 sanadoodan joogay sanatarnimada markaan iska daayo waxaan la shaqeyn jiray xuquuqda insaanka waliba qaybta haweenka iyo caruurta ayaan in badan ka shaqeeyay aan waxaan la soo shaqeeyay saxaafadda oo markaa dhibaatadeedu ay badnayd ayaan in badan ka soo shaqeeyay takhasuskayguna waa journalism ma doonayo inaan idinku idhaahdo waxaan sameeyay daara dhaadheer ma doonayo inaan idinku idhaahdo waxaan ahay professorad ma doonayo inaan idinku idhaahdo badan malab ka dhigaya laakiin waxaan dileeyahay salaadiinteeda sharafta badan leh 4 sanadood hore waxay noqotay tababar aan ku bartay siyaasadda 4 dambe waxaan rabaa inaan wali ku matalo magaaladii ama gobolkii Togdheer hadii la ka dhigo si sharaf iyo karaamo iyo ciisila waxaan idinku codsanayaa hadii aad ii garatay codkiidna mar labaad inaad siisaan salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh